السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخياتها شرفت الله ملك السوء جبتان آد بس السلام انتكين إنا لله وإنا إليه راجعون. مقالة ذا قروي عاصمة ذا مامو قولتها بلدان وحامة غناي مانتا كوغيريوتي قبر كميد أح ضدك في المانتا أما الرواية ذا مانتا غناي تشيلو سان لو ذا سوء نيبو وحاجرتي رواية أي وذين تلياشا مانغوليت كبلدان نكلي هذا أسد ديابي يو لباح كبيه يو حمدي كحسو كلي وهي هايين تيم بدن وسكو حرام هواية دا أي ودين مقعد وهاي هاد ودو كلي يقف قصتا وحق ما يدخ انت بدن ويلسو عدين هواية دا ايه دا ايه وحي كترجمي سي هواية دا سي ايه إن أسد ديابي و قبي قبر أسكري دا تاسي أو دبعته بدني وكل كل مي ما دام جبر أيضا إيه أسكريت إيه تهاي تهيسو يكون معاقن إيه ده متغنى تلينيسو هذا أنا غير كود حتى جبر ده أيه وعلى الوين هواي داس إيه ده وحياه اللي وش ليه وحكم ده إن جبر ده فيلك سميني سي إن أي ودتي قري أكي 47 marka waxyaabaha la yaab kale ama iswiidinta leh ayaa waxa ay noqonaysa qoryas asaga ah ee gabadha ay wadatay nasiib darro waxa ku jirtay ama dhunta u taala mar walba xabadi ama gomeel hatta filmanta muhaa Hollywoodka markii la jilayo se Bollywoodka kamin ma ahan in ma taqaan lagu jiro qori caadi ah ma dhici karto suurtagal ma aha marka adiga arinta ay lehed way dhacday galabt iyadoo ma taqaanay riwaayad iyada ahayd ee qaybti afraad iyaga oo sameeynaayo yaa waxa dhacday in libaax kabeeyo ee biskoolad ay ku dhigayeen riwaayada in ay kaga fakartay gabar liiraado Aniso Cabdiaziz Saciid oo ah gabar hadda ku soo biirtay doonaysayna in riwaayada ay qayb ay ka noqoto gabadhaas iyada ah waa geeriyootay waa dhimatay sida ay ila xog ogaal ah oo ku dhow halka iyada ah ay noo xaqiijiyeen marka qof kasta oo Soomaaliyeed horta arinta ay waxa ka tacsiirina qoyskii gabadha iyada ah Anisa ay ka baxday iyo dhamaan bahwinta Soomaaliyeed inta waxa leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un marka waxaan u digayaa meesha ay dad dhalinyarada Soomaaliyeed ee mar waliba doonayo inay riwaayada ama filimaan ay sameeyaan in ay arimaha aynkaas oo kala ah ay ka digtoonadaan waxaa jira filimaan oo hadda lafteeda ay dhalinyar reer Muqdisho ay wadaan oo arkayso iyagoo wato qoryo waaweyn ama AK ha noqoto ama pistol ha noqoto iyo wixii la mid ah oo ku dhigayo eega laftooda ma dhici kartaa in ay xabada ay ku jirto waxaa fiican marka riwaayadahaasi ama filimaanta aynkaas la dhigayo qoriga lagu dhigayo in aysan ku jirin marna waxa la yiraahdaa rasaas hadii ay ku jirto dhibaatada ka dhalan karto waad garan kartaa waa dhimasho waa wax lagu ciyaara ma aha qori hadii aad ku ciyaarto asaa kugu ma ciyaaraya aakhir ku diraya hadda kooxdi oo dhan oo is wadato caawa waxay ku hooyeenayaan jaag isla riwaayada lafteeda waxay ku jirtay in muxuu ahaa gabadhi ee riwaayada dhigaysay ee muxuu ahaa talisadi in intee soo qabatay Asad Diaby iyo muxuu ahaa iyo libaax kabeeye in ay xirtay ay muddo ay xirnaayeen kadibna ay soo deysay isbuuc hor ahaa maantana tii runt ahayd ama taqaanay yaa dhacday marka xabadana waxay kaga fakartay sida nan loo xaqiijiyay libaax kabeeye ee Asad Diaby ma aheyn laakiin way ka wada midaysanayeen oo hadii wixii ma taqaanay wax heshiis buu ahaa buu ahaa hadii mid ka mid iyagu u dhiilaa war ma jirtay qorigan kuma dhigeen riwaayada ay ka daaya oo iska dhaafi lahayn waxay noqon lahayd laakiin wax qornaa buu ahaa wixii had waa dhacay meel laga soo noqdo lama joogo laakiin waxaan la hadlay innaku waxa weeye kuwa dambe in arintan caynka oo kale ah in aysan ku sifowin mar dambana aysan sameynin maxaa yeelay dhibaato mid ugu weyn waa geeri wax ka weyn ma laha geeri wax ka weyn ma laha maanta geeri baa taala qofa ma taqaana ku baxay ciyaar ciyaar iyo riwaayadna ku baxay iyadoo markii riwaayadaas la arkay in ay kacday oo ay yeelatay maxaa custom badan ama client badan ay yeelatay la arkay in loo sameeyo qaybo kala duwan ay sii socoto
لكن waxa ka hoos baxday in qorigan ay wataan ay ka saaraan xabada hadii markii kubad ay ku jirtay oo mar labaad ay ku jireen oo mar saddexaad ay ku jireen de ma afraad suurtagal ma ka samaa in ay iska saaraan baheed laakiin hadda way dhacday meel ka soo noqdo lama joogo qofkii ma taqanaa qofka maanta ku geeriyooday halka iyada ah oo ku baxay waxaan leenahay ilaahay samri iiman haydin ka siiyo reerkii iyo qaraabadii dadkii ay ka baxday dhamaan anagana halkan ayaan uga tacsiinina dadka Soomaaliyeed dhalinyarada Soomaaliyeed mar kale wal idin tagaya waxyaabaha ceenkaas oo kale wax lagu kaftaa maaha wax baraak lagu sameyn maaha wax lagu ciyaar maaha waa wax geeri sababayo marka waxyaabaha saas oo kale iyo midida iyo seefta iyo wixii lamid in riwaayada lagu dhiga ma aha inta badan waxaan aragnaa markii filmaanta Hollywoodka ama Bollywoodka la dhigayo in qoryo waaweyn mataqaana la isticmaalo laakiin qoryahaas eega ah kuma jirto rasaas nool kuma jirto ee wax ku jirto waa injir waxa la isku waxaynayo mid kale waxaa ku jira hadda filimoor oo kale markaa sameynaysa ay dhigti garanayso xabada ku jirta oo nool dhaceyso oo qofka ku dhici lagu sameyn karo waxa ku jirta xabadii maxaa oo shanqareyso marka qofkii wuxuu aan aqoonin waxan wuxuu u maleynayaa xabadan dhaceysaba in ay tahay mid run oo sax ah in ay tahay uu maleynayaa laakiin ma ahan waxaan asaga ay wax dhitika lagu sameeyay way wax dhitika lagu sameeyay way wax mataan lagu sameeyo wax reali ma aha marka adigu waxa hadda reali ad ka dhigto tii marka ayda dhimasha meesha ayda ah yaa imaanayso kulay wixii kale oo idan kasoo kordhana halkan baan insha Allah idin kula wadaagi doonaa hadii ay biirahdo intaan barnaamijkan mid lamid ah kulmeyno siyaasi nabad galiyo.